gabar kasta waxay ku diiday guurkiisaynu yahay curyaan iyo qof aanu laxaadkiisu dhammaystirnayn oo aanu buuxin, balse gabadhan waxay ku aqbashay guurkiisa waxay ahayd gabi ahaanba wax ku kalliftay goob joogayaashii inay awoodi waayaan inay ceshadaan ilmadooda oo ay dib u xakameeyaan. mararka qaar wax kastaa waxay u dhacan si ka duwan sidii aan qorsheynayna umalaheennu ahaa. waxaana tusaale inoogu filan qisadeenna maanta. 18 jirkan lagu magacaabo Kevin Taylor wuxuu ku dhashay awoodiyo lixaad dhammaystiran, wuxuuna lahaa rajo buuxda marna uu noqdo ciyaartooy, maadaama aad u jeclaa kubadda cagta, balse wax kastaa waxay u dhaceen si ka duwan sidii uu rajaynayay. Kevin markan waxaa 13 jir caruur oo aad u jecel dheeshaya kubadda ciyaarteeda, waxaana sida caadiga ahayd markasta door bidi jiray wakhtigiisa fasaxa ayaan waxba la dhiganaynin inuu la soo qaato saaxiibadiisa oo uu la soo dheelo kubaddii cagta. galab kalmaha ka mid ah wuxuu qorsheynayay Kevin inuu la soo ciyaaro saaxiibadii kubaddii ran, balse wuxuu kala kulmay dhaawac aad u culus, waxaana si kadiisa wax uga gaadheen labada miskood. Kevin wuxuu ahaa wiil kasoo jeeda reer faqiir ah, waxaana loo sheegay markii dhakhtarka la keenay inuu si weyn wax uga qabo labada miskood oo aanu ka socon karin, keliya sidoo kale aanu qabin dhaawac miskaha ah. uu halis ugu jiro inuu waayo bone marrow-ga lafihiisa, kaasoo ka qayb qaata koritaankooda iyo dhisnaanta lafaha. Kevin wuxuu waayay saaxiibadiisii kubadda, sidoo kale wuxuu waayay lacag lagu daaweeyo iyo dhammaan barnaamijyadii ugu dhowaa uu ka fakarayay. waxaa noqday qof saaxiib la'ah 24 hours inuu saarnaado kursi oo uu saarnaado gaadho cuyaan. Kevin waxa keliya uu ku haystay nolosha ayaa ahayd inay jirtay gabadh ay wada dhigan jireen iskuulka oo la yidhaahdo Reekha, ilma yaraantiisiina ay siiqaaneen, taasoo ka soo jeeday faamil maalqabeena, waxaana ahayd mid ku soo booqata markasta dhakhtarka, iyadoo u keenaysa waxyaalo dhiirigeliya oo u dhisin niyadda, isla markaana marmarka qaar u kaxaysa dabadda si uu soo beddesho jawiga isbitaalka aadka u foosha xun. Reekha waxay xataa gebi ahaanba ka caawin jirtay kharashaadka iyo waxyaalaha lagaga yeesho dhakhtarka, maadaama uu kasoo jeeday reer faqiira ninka la yidhaahdo Kevin, oo aanu awoodaynin kharashaadka lagaga soo qoro daawada iyo intee uu ku sugnaa dhakhtarka. Reekha waxa markastoo ay soo booqato soo raaci jirtay inan kaloo ay saaxiib yihiin. Kevin wuxuu qalbigiisa sida dhibcaha ugu dhibcay rabitaanka iyo kaelitaanka uu ka helay inantaas. hadda waxaa bilaabantay rajo kale, maadaama uu soo galay jawiyo kale oo ka duwan jawigii dhaawaca oo uu dareemayo inuu soo kabanayo uu soo ladnaanayo. maadaama uu inanta aad uga helay inay u timaadana ay mas-uul ka tahay mar walba Reekha oo kulanka ay u timaaday ay soo booqataba ay soo raacdo, waxa uu sheegay Reekha inuu soo kaxayso maalin kasta. Kevin wuxuu ka cabsi qabay haddii uu sheegto dareenkiisa inay diidi doonto inantaasi, balse maalin ayuu go'aansaday inuu ugu dambayn warka u caddeeyo una sheegay isagoo cuskanaya xiniyihiisa iyo raganimadiisa, balse waxa uu kala kulmay waxaanu filayn iyo gebi ahaanba wax bedelay muurkiisa. ma tihi dookhayga, qofkayga, iyo cidda ii qorshaysanaan doonaya noloshayda inaan ku soo daro. gebi ahaana qof curyaana boosuguma bannaana noloshayda, waxaanan dareemayaa inaad soo qaldantay. ilaahay ha ku caafiyo. waxay ahayn eriyo ka mid a kuwii uu kala kulmay inantii uu inta badan jeclaa, ninka la yidhaahdo Kevin. Kevin wuxuu kala kulmay Reekha saaxiibteed niyad jab aad u daran, iyo sidoo kale baxdilaad caddaan ah, waxaana gebi ahaanba uu kala kulmay niyad jab mar kale, taasoo ku kalliftay inuu ka soo bixi kari waayo isbitaalka. waxaana dameeyey ilayska iyo iftiinkii uu ka qabay mustaqbalka dhow, iyo inuu guursado gabadhii uu jeclaa ee uu door bidayay inuu la qaybsado mustaqbalka oo ay aqbali doonto. Reekha waxay gebi ahaanba xidhiidhka u jirtay gabadhii qalbiga ka dishay Kevin, iyadoo u sheegtay gabadhaas inaanay ahayn mid munaasib ah, iyo gabadh u qalantay inaanu mustaqbal la wadaago, intaba ahayna qofta ilaalin lahayd ee uu nolosha la qaybsan lahaa uu isku hallayn lahaa. waxa uu Kevin ugu jawaabay, waa ay dhammaatay, aniga ma helayo qof aan guursado, waxaan ahaan doonaa single inama iyo noloshayda. waxaa burburtay rajadii aan lahaa, waxaanan dareemayaa niyad jab iyo hoosayn. Reekha arrinta waxay ku dareentay niyad jab aad u weyn, waxayna ka murugootay waxa uu sheegay wiilka la yidhaahdo Kevin, maadaama ahaa curyaan, maadaama ahaa saaxiibkeedna. waxay dareentay arrintani inay tahay arrintii ugu cuslayd ee soo martay noloshiisa, xataa marka loo eego curyaannimada iyo dhaawaca soo gaadhay. maxay ayaad filaysaa markaas inay samaysay gabadhii la odhan jiray Reekha? waxay sii laban laabtay oo awoodda saartay inay niyadda u dhisto, waxayna la joogtay saacad kasta oo ka mid a nolosheeda, ilaa xataa faamilkeedu ay ku maageen inay ku dul wareegayso wiin curyaan ah oo dhakhtarka yaallo tiisiiba kaadkaan waayey.
وحان ضمانات قاعدين ماما وحيد اختارك اللوغة قري اقرشها مادام وهاويل فقيرة وانا يسني وحانتيا إلما أيوب ضم بينو شكتين يكتشك غبطه إنه يدن الله لقي بصدع سوى إنه أيوب تعيش رهاي ولبا وحيو رعي في هذا الكاس ما هي قف بقولنا حيا حنون كأذ غبطه بل سوى حنا يقف سكلي الله بكوتشعل وحك استوعد غبطنا بقول الديار إنه بقول الصبير إنه الله شاد كسكان تعي كيفين وحول الشوقي وحيو شكتين ريخة يسقى الشوق سنة يه حدنا ورعي سي همودي وحن ديال وارني قدب وحقيقة كوشيجيو كيفين waxa uu rumaystay si fudud waxaana bilaabmay maalmo farxad leh iyagoo wada qaadanayay jawiyaad qurux badan iyo dhalatoos ay ku beddelayaan gabadhii xumaysay wiilka la yiraahdo Kevin ugu dambeeyna waxay qorsheysteen inay iskuursadaan oo soo gaabiyaan moodashukansigooda iyo hadalkooda socda waxaana la gaaray habeenkii arooska waxaana sugeysay cid kasto arrinkooda ka warhaysay maxad filaysaa halka inay ka dhaceen mar kale Kevin iyo Reeqa markii la gudagalay xafladii arooska oo ay bartamaha marayso ayaa laga dalbaday inay wada ciyaaraan Kevin wuxuu si kadiisa ugu arkay shabadeh gabadhii ku ciyaartay noloshiisa oo dhalacdeenisa kuna qoslaysa laangarnimadiisa iyo curyaanimada uu ku jiray waqtigan waxaana uu sameeyay arrin mucjisa ah waxa madax maray cadada iyo dareenka xumaa ee ku abuurtay gabadhaasi waxaana uu taagay si kadiis ah ilaa ay dadkii oo dhan la shoogeen way la yaabeen wixii ka dhacay meesha waxaa farxad sahayn weeyday gabadhii loon jiray Reeqa maadaama ninka ay ku soo tabacaysay ay jecleyd isla markaana curyaanka ay u filaysay oo kacay oo ladnaaday horteedana uu isku taagay waliba habeen muhiim u ahaa wayada khaas u ahaa waxana sidoo kale xishootay oo qajishay gabadhii kale bilowgii noloshiisa soo baadishay soo xumaysay balse arrintaasi waxay ahayd bilowgii oo qura waxana dhacay arrin kale oo murugo badan waqti kale iyo mar kale Kevin arooskoodii kadib waxaa si daran looga qabtay mid ka mid ah adimadii wax ka qabay waxana dhaqtarku sheegay in adinka qasab tahay in la jaro ugu dambeyna waa la jiray oo waa la gooyay adinkii Kevin maadaama uu hamil la kulmay nolol adag iyo nasiib darrooyin aad u kala duwan haddana marka si loo eego wuxuu ahaa qof aad u nasiib badan ugu dambeyna waa guuleystay waxay gaareen guushoodii ugu weynayd waxa uu dhashay ubad qurux badan waxayna sameysteen reer khaas ah waxaan niyad jabay gabi ahaanba dadkii ku dheeldheeli jiray curyaanimadiisa iyo sida uu yahay hadaba daawade haddii ay saaxiibka ama saaxiibada noqon lahayd curyaan oo si kadiisa ay ugu dhici lahayd dhaawac ama arrin halis ah uu soo gaari lahaa ma gursan lahayd oo ma ka aqbali lahayd nolosha haddii cid kasta diidi lahayd oo ay diidi lahayd arooskeeda ama ba arooskiisa igu dhaaf fikirkaaga iyo qorshayaashaada iyo wixii aad u aragta arrinkaas qaybta commenti section-ka ee hoose weli haddii aanad la garanin muuqaalka la garee kana mid noqo saaxiibadeena baaldaha TV oo taabo botanka subscribe.